odayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka martida TV-ga oo ah barnaamij aan ku marti qaadno dad magac ku leh bulshada dhexdeeda. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa nagala qayb qaadan doona Nuur Cabdi Jimcaale oo ah tababare iyo dhiirigeliye nololeed. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Filsan Cabdiraxmaan Xaaji ah. Waxaan weydiin doonaa Nuur Cabdi Jimcaale waxyaabo fara badan oo shaqadiisa iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabo fara badan ayaa weydiin doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay daa wadayaal ku soo dhawaada barnaamijka martida TV-ga toddobaadkan uu marti noogu yahay dhiirigelin iyo sidoo kale tababar nololeed. Marka hore ku soo dhawo Muqdisho Cable TV. Aad iyo aad ayaan mahadsan tahay dhowahay Muqdisho Cable TV. Aadan ugu faraxsanahay runtii wareysigana ila wadatay maanta. Waxaan filayaa runtii inuu iftiin noqon doono barnaamijyada iyo raaxa horumarinta nafeed ee aan wado dhowaanahan. Badan soo dhawo ku leenahay mar kale. Ugu horreyn waxaad inaga warantaa Nuur Cabdi Jimcaale waa shaqsi noocee ah, halkeed ku dhalatay iyo taariikhdaada kooban? Aad iyo aad umahadsan tahay. Magacayga oo dhammaystiran horta waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdi Jimcaale. Waxaan ku dhashay degmada Cadaado, gobolka Gadguduud. Waxaan ahay 20 jir ku dhashay Soomaaliya. Dareemi kartaa dhibta iyo yacni qallaasaha iyo waxyaabaha aan la kowsaday. Uma baahna taariikhayn badan. Dugsigii hoose dhexe kusoo bartay degmada Cadaado, dugsigii sarena Xamar ka dhamaystay iyo qayb ka mid a jaamacaddeeda. Runtii waxyaabaha kale oo muhiimka in Nuur Cabdi Jimcaale lagu ogaado waa inaan ku dhex jiro shaqadan tababaraha dhiirigelinta nololeed ama fieldkan horumarinta aadanaha ama human development-ka. Aad baad umahadsan tahay. In badan ka waran maxaad ku dooratay shaqadan ah tababare nololeed iyo sidoo kale dhiirigeliye? Ma badna dadku ma badna, maxaad ku doorata adiga ka Nuur ahaan? Aad baad umahadsan tahay. Shaqadan tababaraha iyo dhiirigeliyaha nololeed runtii horta waa xirfad cajiib ah oo ka bedelan dhammaan howlaha kale ee dadku qabtaan. Subaxdii dadku waxay u kala shaqo tagaan, qaar dukaamo furta, qaar iskuulla dhiga, qaar maybe u shaqeeya shirkadihii eda kale. Laakiin waxaa cajiiba inaad usoo shaqo tagto inaad dad wax u sheegto keliya. Runtii shaqadan waxaan ku doortay labadaas arrin oo ah waxaan ogtahay bini aadan walba iyo qof walba dunidan jooga wuxuu leeyahay hibo iyo waxyaaba cajiib oo ilaahay uu gaar uga yeelay. Waxyaabahaas u gaarka ah maybe waxay noqon karaan qofku in soo jeedintu ku fiican yahay, maybe in qofku ku fiican yahay waxa la yidhaahdo karti kale iyo caqli kale u leeyahay hab qoraalka, maybe inaad meelo kale oo nolosha ah ku fiican tahay. Waxaa maybe marar badan oo noloshayda ka mid ah iyo sanado badan iyo caruurnimadeedii iga dhex guuxaysay hawshan ah soo jeedinta. Laakiin markaan yaraa xitaa waxaan baraks garan jiray oo aan qaban jiray howlo la xiriira soo jeedinno. Aan soo jeedinayo waxyaabo markaas aan isleeyahay dhalinyarada iyo caruurtii isla korteen iyo dadkii markaas aan isku meesha joognay maaragtay aan usoo jeedi jiray, laakiin ma aqoon waxa saxda ah oo aan ku fiicanahay. That's a problem. Muddo kadib waxaan ogaaday in hibadeedu tahay soo jeedinta saameynta leh ama inaan noqdo public speaker, qof dadka la hadla, kala hadlo ujeedooyin kooban, si koobanna u bedeli kara qof noloshiisu 20 sano ama 30 sano jirsatay amaba ay ka weyn tahay oo isbedelo iyo waxyaaba aad hadda u horseedeyso aysan waxyaaba aad hadda kala hadlaysa aysan suurtagal ahayn. Taasaa waxay markaas sabab u noqotay inaan soo bixiyo hibadeedii ahayd soo jeedinta saameynta leh. Sababta labaad oo noqotay waxa la yidhaahdo inaan ka shaqeeyo hawshan ama aan u doortay waa bulshadeeda oo runtii aad ugu baahi qabta inay qabato hawshan, inay hesho, inay helaan bulshadeedu masraxyo iyo meelo laga bedelo nolosha in ka badan inta ay hadda helaan. Waxaan ogaaday in dhalinyaradii iyo dadkii oo dhammay ay yihiin qaxooti tahriib oo ay dhaawac weyn u geysatay waxa la yidhaahdo dagaaladii iyo dhibtii socotay. Marka in laga badbaadiyo dadka waxyaabihii iyo dhibtii dhacday uma baahna in la qarash la siiyo, uma baahna in waxyaaba kale la siiyo. Waxay u baahan tahay in idaan la dhiso, waxyaaba wadankan u baahan yahay, bulshadan u baahan tahay, horumarka u baahan tahay maanta waa in dadka la dhiso si dadku u dhisan dalka. Marka taasaa waxay iga keentay hibadii awood ugu jirtay inaan baraks gareeyo bannaanka soo dhigo. Yaa kugu dhiirigeliyay marka adiga inaad hore usii gasho? Adigu sidee naftaada ku aamintay inaad public speaker ama qof dadka hortooda ka hadlo kale aad noqotid? Runtii waxaa la dhihi karaa waqtiga. Waxaa cajiiba sanado badan inaan ku celcelin jiray waxyaaba aan caadi ka ahayn dadka agtooda oo dad badan ila yaabi jireen. Wax badan oo lagu celcelisho waxay ka mid noqdaan caadooyinka. Waxa badan oo ugu dhiirigeliyay oo waxaa la dhihi karaa qaybo ka mid a bulshadu aad u yar
oo qofka ugu fiican uu ku leeyahay macquul inaad waxaan samayn karto ama uu ku leeyahay waxaan way jiraan oo qirsan yahay xirfadaada inta ka soo hartaana ay lid ku yihiin bilaa sabab eedan lagu sheegay in meesha ay wax ka qalloocan yihiin adigoo lagu sheegay in waxa ka qaldan barnaamijkaaga in si guud loo diido waxaaga oo dhan marka muddo markaan ciishanaa oon cabuursanaa oo aan u cabuursanaa inaan fuliyo howlaha gudaha ku jira oo aan dadka usoo bandhigo waxyaabahan aan ku fiicanahay iyagana ku bedelo oo aan indhaha ka qarsan la'ahay dhibaatooyinka horumarin nolol la'aaneed ee ka jira dalka ayaa markii dambe waqtigu wuxuu saamaxay markaan muddo ku celshay inay timaado waqtigii ugu saxnaa ee ay ahayd inaan waxiga praxis gareeyo waxaan ogaaday xaqiiqooyin badan dhiirigelinta lafteeda waxaa ka mid a in waxyaabo dan ay kaa daba timaado for example qofku markuu uu waxa samaynayo waxyaabaha ku riixa dadka kaliya ma aha waxaa ka mid a danta danta waxay tiri waa waqtigii ay ahayd inaad hawshan fuliso inaad dhaqaaqdo marka taasaa waxay keentay ugu dambeyn oo igu dhiirigelisana hawshan fuliyo oo adigu yani muhiimadda ugu weyna oo aan usoo gala ay ahayd garwa marka si rasmiya shaqadan horumarinta aadanaha adigu aa u bilowday waxaan hadda ku jiraa ilaa muddo 3 sano meelahaas ah marka inta aan shaqadan hawlaheeda iyo fulinteeda aan ku jiro laakiin waxaa la noolaa intaan noolaa waxaan ku fikiri jiray inta fikirkaygu shaqaynay waxaan rogrogi jiray inta caqligaygu gaarsiisanaa in wax la rogrogo intaasoo dhanna waxa ku daahnaa xaaladaha iyo duruufaha waddanka ka jira iyo yacni dalkiioon u diyaarsanayn in qofi afkaar cusub soo kordhiyo iyo dadkii oo u batay inay diidaan waxyaabaha ka bedelan waxyaabaha adah ay hadda wadaan dadku marka taasaa waxay igu sababtay muddo kadib inaan 3 sano hadda soo socotay aan soo praxis gareeyo hawshan aan soo waday oo aan yacni ku talagalayay inaan dad badan bedelo runtiina ay ii hirgashay dadku sidee u arkaan marka la yidhaahdo ka shaqaynta horumarinta nolosha aadanaha dadku sidee u dareemaan oo u arkaan iyaga ka aragti ahaan maxaad kala kulantaa wallaahi waxaa businesska ugu weyn oo aan la dhiilgareeyo maalin walba waxyaabaha ugu weyn arrimaha issueska aan la dhiilgareeyo waa dadka waxaan wax u sheegaa dadka wax waxa iga qaadan karaa ama iga diidi karaan oo dadka taasaa waxay keentay in cilmiga ugu badan ka bartay barnaamijkani uu yahay dadku siday u arkaan mawduuc noocaani waddankan yimaada iyadoo yacni mawduucani ka mid a waxyaaba minoritiga waddanka oo laga tirada badan yahay oo ay ka tira badan yihiin howlaha kale ayaa waxay sabab u noqotay inay yacni ay noqoto bulshadii inta badani bulsho ka soo horjeeda oo yacni waxa aada waddo iyo howlaha sidaad u waddo aan ku qanacsanayn si la mid ah aysan jeclaysanaynin inaad tilaabooyin hore usii qaado maadaama aysan aaminsanayn dad aragto wax loo riyaaqay lagu raayo la jecel yahay oo wax la aaminsan yahay marka aaminsanaantiisu maadaama ay yareed bulshada waxa ugu badan waxay negativity yaana ka tegin waxaa jira dad badan bulshada ka mid ah oo sabab u ah gun iyo salna u ahaa ay lafteedin howlahan iid galaan marka bulshadu way kala duwanaayeen mustali marka labadaas dhinaca ugu badneed iyo dadka aamusa daawadayaal waxaan ku gudi jirnaa qeybaha hore ee barnaamijkeena martida t v-ga uu marti noogu yahay tababare iyo sidoo kale dhiirogelin nololeed waa nuur cabdi jimcaale oo waqtigiisa aan kaga mahadcelinayno waxaan rabaa nuur inaan markan ku laabto ka waran waxyaabo kaa yaabiyay oo aan kaa go-in weli mala kulantay intaa ku guda jirto howlahan horumarinta aadanaha aada maadsan tahay la yaabka wuxuu dhinac socdaa howlaha soo xolba soo toosta waxaa ku tashanaysaa in wax cusub aad aragto laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo aada maalin walba la kulmayso markaad shaqadan ka shaqaynayso waxaa kow ka ah faham la-aanta laga haysto waxa aad ka shaqaynayso oo dadka qaar maybe inay u haystaan marka la yidhahdo tababaro nololeed fahamka hoose wuxuu yahay waxa laga hadlaya waa nolol noloshu dadku waxay ka haystaan lacag la helo maybe in qofku uu maaragtay uu qoys leeyahay shaqo haysto iyo waxyaabo ka mid a waxyaabaha nolosha fududeeya laakiin nolosha saxda maadaama qofku uusan haysanin wuxuu kuu soo raasaahay waa intii fahamka uu ka haystay marka waxaa imaanaysa su-aalaha cajiibka ka mid ah haddii aan tababarkaa ka qayb galo lacag ma heli doonaa lacag ma abuuri doonaa waxyaabaha igu taagnaa ma hiirgeli doonaan inuu garanti aadan mararka qaar samayn karin oo aad wadada furi kartid aad siin kartid qofka gaalaynays ayay dadka qaar kuwiitiin doonaan si la mid ah waxyaabaha layaabka oo cajiibka iyana waxaa ka mid ah dadka qaar ku yidhahdaan kaale waxaa la yidhi waxaa la baraya public speaking sida loo hadla maaha yaa qof soomaaliya yidhi waxaan baraynaa sida dadka loola hadlo iyaga ku hubaysanaha aad iyo aad marka arintaas ayadana waa jirtaa waxyaabaha cajiibka oo muhiimka ah in la ogaado ayay ka mid tahay marka laga soo tago xirfaddan ilaahay kugu beeray ee ah inaad dadka la hadashid
aragtid iyo horumarinta aadanaha. Marka guriga joogto kale adiga maxaa jeceshahay inaad madadaasho oo waqtigaaga firaaqada oo kale? Wallaahi horta waqtigii madadaalada mostly aniga dadka ciyaaraha jecel ma yihi ma daawado, si lamid ah filimaanta kale aad ma jecli. Horta nolosheedu waxay u badan tahay wax akhris, waqtigii wuxuu badanyahay wax akhriyo. Marka laga soo tago waxbarashada iyo shaqada, waxa ii xigahay waa wax akhris ka banaan waxbarashada, oo ah inaan gudaha u galo waxyaabahan aan rabo inaan dadka ku bedelo, inaan tekniga iyo farsamooyinka aan isticmaalayo ay ku hubiyeysan si cilmiyeysan oo xubba scientifical aan u raasho eray walbana arko. Horta taas ugu weyn waa taas. Laakiin madadaalo markii la yidhaahdo, madadaalada waa wax ka madax banaan howlaha kaa go-aano value-gaaga oo maalin walba usoo kacdo. Marka waxyaabaha aniga aan ku madadaasho waxaa ka mid ah oon jeclahay inaan wax sawiro, waxa laga yaaba wariyaashin aad u jecel yihiin oo shaqadooda tahay, laakiin waan jeclahay iyadoon shaqadeeda ahayn. Waxaan jeclahay inaan wax kala haro cimilo walban xilligaas dareemaya inay muhiimad weyn leedahay. Haddii xilli roob taa, waxaan jeclahay sawiro inaan ka qaado. Waxaan jeclahay inaan maybe in dad badan la yaabaan, laakiin waxaan jeclahay inaan ku raaxaystaa inaan sawiro qaado oo cameraman, laakiin aan toos u noqdo ma rabo. Shaqo adag waxay ugu noqonaysaa oo aanan ka bixi karin, laakiin inaan sawiro qaado waxay ii tahay waxyaabaha aan ku dareemo nasiinada. Sawiradaas marka marxalada markaas aad ku jirto si aad xasuus uga dhigato mar walba sawiro aad aad iyo aad. Waxaan dareemahay inaan sameynayo horumar, waxaan dareemahay inaan arkayo maalin walba waxyaabo cusub aan hore u arki jirin. Taasaa waxay leedahay bontiyo iyo xusuuso gaara ka calaamadeysa nolosha aada ku jirto. Minaheedu waxaan kala jeedaa maalin walba waxaan arkaa waxyaaba aan samayn jiray oo hadda ii noqday brog iyo waxyaaba aan ku faano. Marka waxa xusuustaada ku jira qalbigaagu si toos uma arki karo, maybe inaad kala iimido. Laakiin haddaad sawirto aan muuqaalo ka hela, for example howlo aan qabanayo, waxaan ku raaxaysan karaa oo aan dib u milicsan karaa muddo kadib, iyadoo hawshii gudubtay resultigii natiijadiina mid ka korriimo weyn aan hadda ku jirto. Waxaan helaa marka raad kale oo aan howlo cusub ku qaban karo, waxaan helaa dad cusub oo aan ilowsanaa inaan ii noqdaan waxyaabaha aan isticmaalo si aan u gaaro meelahaan hameeyata, iyo dad aan isla safri karno. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha igu dhiirigeliya sawirada qaada. Sugaanta hadii la yidhahdo si isku tii, sugaanta way badanta waxaa ka mid a gabayo, waxaa ka mid a dhanka heesoo kale markii la yidhahdo, adi sugaanta way ballaarantaa sida isku tii? Sugaanta runtii horta gabayada aad ma jecli xaqiiqiin. Marka laga soo tago gweenadan aad u jeclahay, weliba maxamed xaashi dhamac gaari iyo xidraawi oo aan aad u dhegaysto, yacni gabidooda aan akhriyo, yacni falsafadii waxyaabaha ku fadhiya xikmadaha ay bulshada usoo jeedin jireen mara xilligan ka canaa badnay oo waqtigu sidaan uu ka liitay, dadku sidaan ka wacyi liiteen, waxaan ka helaa iyada lafteeda cilmi kale iyo aqoon kale. Laakiin tigeeda waxyaabaha markaan dadka la hadlayo kasooyinka heesoho kale aan soo yacni wax ka soo dhaxlaa si la mid ah. Marka sugaanta mar inta badan muhiim u tahay. Exactly. Waxaan aad u jeclaa horta heesaha markii xasan aadan xasan aadan samatar oo runtii legend ah, welina nool, ilaahay cimri fiicanaa siiyo, oo la yidhaaha codka guuxa. Aad iyo aad. Si la mid ah Sahre Axmed, fanaaniinta aan jeclahay oo aan sugaantooda runtii aan haddii maanta sugaan la isoo bandhiga aan dhegeysan lahaa. Si la mid ah way jiraan fanaaniin yacni xilli dhexe ahaa oo iyagana fanaaniin yacni la dhegeysan karo, waxyaabahooduna muhiim yihiin, wax badanna laga faa'iidi karo ay tahay. Marka runtii waa cajiib sugaanta. Adigu marmar wax ma samaysaa eray oo kale xoogaa wax isku daydaa hal abuur? Wallaahi horta waa samayn lahaa, laakiin waxaa lagu cabsiyey dilqaaf. Abaaniin badanaa kala sheekaystay inaan ereyo sameeyo oo aan ka dhigo wax production oo dad loo sii gudbin karo. Laakiin markaan si aad ula sheekaystay abaanada, waxaa lagu cabsiyey laguu yacni bahla geliyey, haddaad sugaan samayso waxaad u baahan tahay inaad shuruuc badan dhowrto. Taasaa marka waxay ugu cabsiisay inaan toos u geli waayey bal imeedan iyo caskaraa. Laakiin runtii aadan ugu fiicanahay markii hal abuurka, for example videoyada iyo muuqaalada aan sameeyo mostly waxaan ka helaa kasooyinka dadku iga sheekeeyaan. Markaasa waxaan ka sameeyaa ereyo kooban, waqti kooban ah, si la mid ah nolosha qof bedeli karta, una bedeli karta alternatively nolol kulus hadda ku nooleen u qiyaasi karta, iyagoo aan ka ilaasho weliba erey xulasho aan sameeyo.
taasa marka waxa u dhigantaa hal abuurka marka diiraado qasama aha waxaad hal abuuraysaa inaad jacayl kaliya ka abuurto waxa iman karta nacayb inaad ka abuurto qof ku dhacay oo aad ka bedelayso waxa dhici karta inaad nolol qof aad u baahinayso oo aad leedahay u gacnaha tinaysa noloshaasa kugu fiican inaad ku noolaatid ayay noqon kartaa marka hal abuurka dhinacaasan aniga kugu fiicanahay oo aan ereyada ka sameeya iyo waxyaabaha bedeli kara qof noloshiisa daawadayaal booli waxaan ku guda jirnaa qaybaha dhexe ee barnaamijkeena martida tv-ga nuur cabdiib caale maanta barnaamijka marti noogu yahay waxyaabo fara badan ayaan weydiin doonaa oo quseeya noloshiisa iyo sidoo kale noloshiisa gaarka iyo xirfadiisan ilaahay uu ku manaystay waan ku soo laaban doonaa su-aalahaada sida gaarka ku quseeya waxaa jira fiidiyoyo adigu aad samayso fiidiyoga kugu saameyn badan runtii waxay igu saameyn badan fiidiyoyada dhammaantood horta waan jeclahay waana waxyaabo marka aan ku faano nolosheyda ay ku faanto markaan arko dad ii hambalyanayo leh waxaad bedeshay nolosheedii waxaan ka soo baxay meel hoose fiidiyogaaga anigoo jooga america ama anoo jooga yurub oo aan ku aqoonin ayaan nolosheyda ku bedelay waxaa sabab u noqotay yuno waxyaabahaas waxay igu noqdaan energy cusub waan hor u socda taasaa waxay jeclisaysaa dhammaan muuqaaladeeda laakiin waxa aad u sii jeclahay video la yidhaahdo haas dhigan ay ku jirto saacadda way wareegaysaa si ay noqoto maalin maalmuhu way midoobayaan si ay u gaaraan sanad sanaduhu laftigooda way midoobayaan si ay u dhammeeyaan waqtigaaga adiguna ma waxaad sugaysaa in waayuhu kugu casuumaan guul aadan u dhigin yuno isku darka ereyadaasa waxay keeneen in dad badan fadhiga ka kacaan oo dad badan oo waqtigii dayici jiray nolosha meelo kale ka fiirin jiray sugi jiray in waqtigu ku casuumo guul aysan u dhigin ay fadhiga uga kaceen saameyntiisuna aada u badatay oo dhowr kun oo dhowr boqol oo kun ay qof ay dhaawatay markaasaan ugu jeclaa runtii waa erayo cajiib ah dabcan waa xikmad aad u wanaagsan daawadayaal videogaas waan kusoo qaadan doonaa daawasho wanaagsan videoga uu sameeyey nuur cabdi jimcaale oan kusoo laaban doonaa barnaamijkeena saacad way wareegaysaa si ay u noqoto maalin maalmuhuna way midoobayaan si ay u gaaraan sanad sanaduhuna way xawaaraynayaan si ay u dhammeeyaan fursadaada adiguna ma waxaa sugaysa inay waayuhu kugu casuumaan guul aadan u dhididin ma jirta maxkamad kugu xukuntay inaad taagnaato meel hoose oo aad ka qiyaas qaadato dadka fashilmay haddana isdhiibay kolkay dadka oo dhan israadinayaan nolol sare ogow adigaa sababu aa dibdhaca noloshaada dadka guulaysa waxay haystaan labaatan iyo afar saac sidaada oo kale laakiin way ka faa'idaystaan adiguna waad khasaarisaa waana cabirka saxda ay kuu jirto inaad guulaysato ma jiro qof heli kara marmarsii oo kaga gambado inuu hormariyo naftiisa waana shaqo ku sugaysa subax walba waxaa la joogaa xilligaad sidaba ugu istaagi lahad naftaada waxaa la joogaa xilligaad ka faa'idaysanad fursadaha kuu hareeraysan si aad uga soo muuqato masrax nololeed aad u qalanto waxaa la joogaa xilligaad baran lahad naftaada in ka badan intaad hadda taqaano adigaa u qalmi inaad ku tamashleyso heer sare adigaa u qalmi inaad la noolaato riyooyin ifaya iyo nolol sacaado leh maxaa yeele waxaa kugu jira kartida iyo qofnimada lagu jiro caadka ka sokeeya guusha waa hagaag waan filayaa inay ka bogteen daawadayaasha ka waran nuuro has dhigan videogan la yidhahda maxaa kugu qasbay maxaa kala kulanta oo aad ka samaysay isaga waxaan kala kulmay waxaan la sheekaysanayay qof ka mida dadka aan tababarada u sameeyo oo yani aan ka soo qayb galay meel aan ku qabanayo barnaamij oo jaamacada wuxuu ahaa qof dhalinyaro ah markaan sheekaysanay dhammaan uu qalbi wanaagsan yahay marka loo firsho dhinac walba waxaa ku jira yididiilooyin iyo hami iyo yacni horsocod iyo inuu wax qabsado kaa yaabinaya weliga ku tusaaya meelo badan oo adiga aan kuu furnayn laakiin dhibta jirta waxay tahay wuxuu sugaa waxa la yidhaha waqtiga wuxuu jecel yahay qofkaasi inuu helo maalin maalintan ka wanaagsan ka diyaarsan uu ka xirfad badan yahay kaga macquulsan jawi ahaan iyo dad ahaan iyo dunya ahaanba maanta noloshu ku jiro taasa waxay ugu abuurtay su-aal isweydiin mudan oo ah labada kun tobankii way gudubtay tobani kuwii way raacday tobani iyo saddexdii tobani afartii tobani shantii tobani lixdii la joogaa markaas xilligaas dhammaan sanadahaasi yacni sanad iyo murugadiisa iyo yani wanaaggiisu wataa laakiin qofku wuxuu daranayaa intii uu yani uu talagalay inuu ka darto dadku way shaqaynayaan qofku wuxuu u howlgalay oo uu hawshiisa ku jiraa noloshu raadinaya qofkan waxyaabaha aad kula heli karta nuucaan ah oo dad badanoo nuucaan u fikiraya maxay tahay waa inaad barto shaqada waqtigu u qabto naftigiis waqtigu muxuu qabtaa waa inuu isku yimaado sanad markuu ku biirana ay soo yaraato cimrigaaga marka intaasi ma u shaqaynaysaa noloshaadi waa maya waxay u shaqaynaysaa un fursad inaad ku siiso haddaad ka faa'idaysan weyso ay rooganto laba kun toban iyo toddobada ay noqoto haddii aad ka faa'idaysan weyso ilaa ay iska dhammaato marka videogaas qisaas ay igu dhalisay mostolina waxaa igu dhalisay videoyada
بسوين وحيابا عن كلكم من بوشين حيا لو حنكون نورهاي أو محكسة مية وحكو هاي وحكنا يعني وحكب الدين عربي أنا وبوشين الكورن دسك مركز سياس وشيك توقتي إنه عرر يقال سيدا وقاطع دسك دبعة وحي بدين كوا نيد كربة بل سي أنكو دقاقين وحمر الله ولي دسك هذا شيء ما عرفت والله وحيابا أقول بدنا الله كله دسك وحنكو فرحة بوشين مركز وحيابا أنا سمعي وليبا هير أنا كيف من أي جيران كذا مقال كاسكو وحا أنا كون ميلس وحرفتك لكو جاه تنائي مجو أنا تكر أنا ما هيستو مركا إسليقا شو حيث نرول لحو خيالي أه مركا أركب فيديو قان إلهي حا إسليقاني ساعدو وريقي سا وحن أغادة وحا حدا صعداني وقتي جيهين وقتي قاني أوسن جوك سنينين أنا يقول أن أنا ماناي مركا مركا سان فرقي أوكا عاي أو أن هولين يسي إريدي أو أن يعني قولة كسي جاري مركا فيدباك آيات أبداً أمع عن ينسي إيريق لي أيام كهلا بشير مركا فيديو إذا سوى دولة أو مقالم سوى دولة مركا تبدأ إيكتو هولها قصيدي كوكو سعودا معاسرة رجوين كاقي كوو أبرنا قار كميدوان جارت آديا قيبة كميدوان جاري وحان جاري إن دادكي بفهمان إن نفط إن الهرمري إيت هاي أساس كمروش بشير إن قيس أوبان يهدد ذبيرن وسوين إن وناجا يهور مركب بشدة وكبيرة إن وحدة مي برسبت كنا نقول وقف والبنروشي صهرت صهر دلالي وحرف دهان أقون هان أنا نقول ضد قف بقف كلاو أذية قف بقف كلاو يعني وحكشة قف بقف كلاو نروشي سكون مشهورة يعني أنا نقول قف والبيني هاول هور لا بفرط وقف بين أسرع نور بسوق سوق هور مركب سوق سوق إسه يعني هاول كلاو تربى دنا يقطع له تحس ويفهم كجودا كجوليس tan labaad aan ku guuleystay waxa tahay in fariimihii aan gudbiyay dad badan oo yaani ugu xirnaa dadka yaani barnaamijyada la socda ama taageerayaashada ay noloshoodu ku bedeleen horumar ku gaareen maantana ay baraaro iyo wanaag iyo deganaashiin nolol dhisan qorshale ay ku guday jireen dhameynteedina ay ku jiraan maanta waxyaabaha aan dareemayay inaan gaareen daawada yaal muqdisho cable tv ayaad naga socotaan barnaamijkuna waa barnaamijkii martida tv ga waxa nagu martay aan qali ah tabar nololeed iyo dhirigelin Nur Cabdi Jimcaale een waxaad ka waranta adiga marka laga soo tagay kula shaqeeyay adiga Nur Cabdi Jimcaale waa hal shakhsi exactly yaa wada shaqaysaa een waa sax hawlo wax u baahan tahay dad badan aqli kuliisna wixii la rabo ma keenin karo een runtii waxaan furnaa horta macad ilaado Apple Institute for Young Development fa xarunta kooda Muqdisho ka furnay gobolada qayb ka mid ah aan adeegsi gaarsiinay waxaan iskala shaqeynaa tobabaryaal iyo qoraayaal iyo dad kale oo qibrad u leh waxyaabaha horumarinta aadanaha la xiriira dadkaas iyo aniga oo isku daray waxaan leenahay hal ujeedo oo ah in dadka la horumariyo in aadanaha la tuso waxa ku jira inay tahay waxa gaarsiin kara meesha ay rabeen in bulshada laga dhex tuso yaani nolosha ay hadda ku jiraan inay tahay noloshi ay ahayd inay hore u sii socdaan marka waxaan isla shaqeynaa qoraayaal iyo dhalinyaro tobabaryaal aad u qiimo badan xirfadlayaalna ah runtii hawshana inta badanba ila qabta oo yacni waxa aan rabno iyo mateas aan inaan gaarno yacni qaybta in badan ka waran macadka iyo ardayda ku xiran iyo intuu soo saaray intuu furan yahay bal ka waran macadka macadka abal wuxuu furan yahay muddo yar laakiin runtii lama dhihi karo muddo yar marka loo fiirsho yacni hawlaha aan qabanay iyo waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha maaragtay aan gaarnay waxaan soo saarnay muddo 3 bilood ah ku dhawaad 1500 qof tababarada aan qabanna ayaa ah tababar gaagaaban oo dhowr bari ah oo ah baraarujin qorsheyn in qofka la baro iyo si la mid ah in qofka la baraarujiyo amaba la tuso weygii iyo wadadii nololeed u baahna iyadoo si cilmiyeysan oo taariikhsan qofka loo la talinayo marka waxaan soo saarnay ilaa 1500 qof oo gobolada qaar iyo Muqdisho ah haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarinno macadka oo aan sii gaarsiinno meelo badan oo uusan hore u gaarin si horumar intii ka badan dadka loo gaarsiiyo qof walba gurigiisa loogu geeyo arrintan Nuro waxaad noo sawirtaa sida u fudud tahay in dadka maaragtay laga dhaadhaxsiiyo oo dadku ay u qaataan horumarinta aadanaha in qof loo sawiro runtii meel uusan joogin in tababar sida loo qabto la baro ama la fahamsiiyo horta waa arrin cajiib ah laakiin halka weey ama halka waddo oo lagu tusi karaa waxay tahay in qofku markii hore fahmo maxaa qaabeyn nolosha bini'aadamka maxaa ka dhiga qofku siduu yahay maxaa sabab u ah in qofi canaan bato qofi dabeecad wanaagsanaado qofi dadka kale kaga tartib badnaado waxyaabaha qaar runtii waxa bini'aadamku ku dhisan yahay waa afkaar
أفكارته واحدة شاء دقن دقن كنوا واحد على نتيجة واحد كل رقم يس أم بالنتيجة السويسة صح سلم إذا واحد كل رقم يس واحد جفت أفكار إذا مسنتها تذكر جينيس كا يسومان ذو حبيب كل دونان كنا حكم النظر واحد جفت عنا for example حلال لكن قف سوماري يصنعونيني ما أمن سنة إنه عنا ما أمن سنة سلم إذا قف كلو حجرة وحياه أنا جان عنا عنينين أصلا حلال حرام بوفيرنين لكن هذا بحكو عضينا سدليل عضو طاهر واحد من آدم كونوا لها إنها تهي أفكارتي من الأول كم سكحي سكد سن وعول بحقيقة أكثر ذكاء مبي إني سيدا ضم لينا سن نقول هيا أما إني هي نسي كدون مركب مرة وبين أنا مهوب إنه شو قدر واحد تهي قف سدوه في كراه من تل استيس مرحلة بين آدم كون مركب مسكحي يسود دبارنا يسوم إن الدراسية لو نبدلهم ميت كنتيجة عواقب رون أيضا الله فينا نعيش مرحلة وقف كجرا والله مرة وقف إن برله الورده أو يعني نلاش وكل جيل اللي هذا كبح نلاش أنا وما قال أنتي بعضو بعنت أنا اسمه درس ميسي بعضو بعنت أنا تسير درس ميسي هذانا أدم تفسين واحد كوب بده شو ينورك كله أو كسي بنانتن مركا وحقو بدن هو صور كراقف إنه قفلة طابرة وحلا هذا لنا مسكح بين أدمك وحلا شيء كسناد ينو حسوسها بين أدمك وحنقو بدن له حسوس حميد يقف كيف حميد يبتي وحقو بدن له عفس وحنقو بدن له هرمر عودنا الرجع إفتين هرمر يني جرت ميل لغوصي صعون كرميش هذا جون تاسو حيت هاي علمية يعني عيوان كيوحة سببه كره إنقف نلوش يسق بدل سقو قف كلا ورق آخر سقو بدله داو ديال بري ولي محبوز جرنا برامج كيني مرتي تي في كا بحرام مركن سؤال هذا قصي نفسيا نور هنا في ديو أنت طلع عنا ذو توجعشة والله وسؤال أذق واي أن قفوا حج عليها هي وحياة بقارة أنت قارة حالة قارة صوب جرى أوبل بي تذكر إلى قوانين هرتا عنا ذا سمارد أنت بدل نجرا لك مجعلة قفوا مجعلة أو حوض أنك صوب قادم تبدل مجعلة أنا ونا قيما أنجعلها قيما نجعلهم بوجيران هدي عنا لي رادو for example يعني social memory أنا وكمان لحمي حكرا سو هذا باستي بريسي عندها لكن أنا حق سيجع لها دائما أن يعني وحن سيجع لها هي كربتة هي عنا أو وحياة كربتة عنا وحياة بها أصل كوهوا لكن حاليا بنها هدي لقب حمل سومالي أو أنا جوجل سيدا كرب عنا فريش أنكويل لها وحياة وحياة بها أنكويل أنا سليها أديات exactly عقيدة وسيداس وركا رنتي فيرال كسيا عنايسا سلم إذا حنكيف فكرة أنا مركا عناي تد بدن هذا واحد كل جزء دورشة بريس بس تتيح أنت لكن تد بدن وحاجة هذه هلان بريس أنا باصو أو أهان لهد معلم وين أو أهان لهد معلم أوت هاي معلم يعني فرحة وأهان مركا حنكيف فكرة مر والبعض دورشة دي إذا يو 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 عنا إنا كلا دورته مر البوح عن مسكح إذا كل علشة هو نقوم كراقف أنا هيسن وحن مركب وحن سكو حد إذا مر بيننا بمشدة دحيلة كله وداعين sometimes مقالة إنه رولا إذا كجرا وحن سكو ده يقف البناء كلا دردار ملها مرشة كجرا توه نرول ضد بدن هيسن هيسن حالة ده كجرا تو ظروفها كجرا تو وظروفها بتبادين هاي نرشة لكن حجرا ضد بدن وبتبادين كجرين سلم إذا نرول نول نرول في عنا كجرا أنح قلبية ضدك مساكين تاع هكود يعني دول حلين وهكلا دول حلين وحياة بقى يسمين كرنا اللهان يسكت دينا مرول بس وناجا يسوي حشمت ي ي ي ي ي بروفيشنال أه أدمرول بضدك قلبي جودي درين كده إلى عليه صو عليكم بس رجع لنا هاد إزاي اللي فرين تاسين وفرين أنت على مرول بينا ضدك جاهزين ما كذا ما تقولنا كورن وحرب السؤال هذه قصينا كويدي ما جرت هذه ده ذي لو كان أبوه قارو أتحسوسته كانوا رهان ولقى أرتى هذه ده وحياها فرحة صوقفة يعني فرحة ده إذا أول بكون جرت هذه ده وواحد قصين قف كوم قيها مصلي وبدين هذه هذه أنا حيصه وحهذه ده كم من نقطة كره إن قف كبير هذا مالنا كيف نريد ورفيعا إن قف كيرادو يعني هرد صعوتها واحد بدنا نفوق بصنا وحيرن بقولي ما واحد جدها يعني قلبي جتها تقرنتيان أركودات بدنا يجعلين يجران لكن حديدها نول إجمع بدنا I don't know ويجران دات بدنا إلى وداعه لكن مجفتو وحياه إلى حد مسكح ديدا كسي قرن
أصيح حسوس كرة هذه هن ملاها مركلوا هذه تلقوه كنا نوشة كين دوتا exactly وحنا قطنا تامر شاكي كرة أو حيسلة بلى أديه كورة نادي قديم اللي بيراه ذو مال دور أتكون ولا تلقى دور أنا هيد والله أنا يدك كأمي سنة كجرا نورش روح كجيف تقف في الحديثة أنا مال صورة ترى هذا ماشى سين نورش اللي كجيف تاع وأوحى كان يوقف تهريو ينو أمسين هذا الصومالي جوجو هذا أمريكي جوجو يا هذا جوجو ينو ملك الصومالي كم يومية إنه لش أن رادينا يو أي مسؤولية عن السوبيسو إن صو هلا أنا أورتو شو يقاب نرلاه ذو شقي يحرف يو بقالة سوبي جرتو أنا هو كوكان عسنا هاي وعصاب نكون كرنا أنا وفي كرسي ذا وحاس كوي ما كرنا وعقل بيجا أنا أمسين هاي أمسين تين سوبي جدي كرتن لش هربا لكن مال والبا هذا ماشى أنا جونا ذو كروح بدن تهاي مي بينا هل كان جوجو عند بدن فرح سنين لكن ملك لو سيدنا أن مقلان وقرحانين واحد جوجة ضد بدن وكفر حد بدن مركا نلا شو إنسان وحياة أن ربنا دان يرد ويفق ديسو هذا تهد أن يرد يداونا إيه إلى سعد المقال كي وحد مر والبكو قلب قوي وتهو دن كاوني هاي ماشة كلي كوس وانتهو قف قطعي إن ملك لو وحاجر تها إنسان كبدلي كرين نلا شعر وحياة كدوين إن الملك عجارن إنه عن أسوأ صورته مركا مر والبص صوره oo isku sameeyay nolol ka qurux badan nolosha qof kale oo faa'a ku nolaan karo adigu sameeyay xifadaha raadi oo u daba gal wax walba noloshaada wax ka bedeli kara marka ha isku dayin inaad mar walba nolol kale intaad sawirato imtika gudaha inaad raadiso meelo qurux badan wax badan ka bedeli karto noloshaada ay badan waa qaybii dambe ee barnaamijkeena Murti TV ga ayaan isla mareyna ka waran Nur Cabdi Macalle gabagabadii barnaamijkeena ku sii qeyna maxaad ku micneen lahayd dhiirigelin iyo tababar nololeed aan aadiga ma san tahay aan tababar iyo dhiirigelin nololeed aan horta waa qayb iyo yaani bulsho adduunka ka jirta aan marka qofku uu tababar yahay waxa isagu la xariira waxa qofku soo waday inuu wax arbiyo in qof loo hormariyo mostly education ma ahan waa development وأن قفل الريحة مثلاً نلشان وحيابان وكجرة إن متكسيف يعني يجير لهين مارك إن الريحة ودي رجلينتي إن نلش سلفتي إذا لجيحة ويجاس لطو سنة وتوبرنا للهيد إنه مارك الأسكوسة ودرنا وأن قفل هرم مريم مهمة دبوت قبل قبل ذي برامج كنا يعني سلام مرينا محاط لي هذا دي وقت كفى إذا أنت تود هولها هولها وحيابان كفى إذا آدم بدينهن وحلا كوبي كرنا معها نهارته وحنا أركي قيبة بدن وأكمل وحبيه أنا كوف فكري جرا يرانتين وحبيه يهبوين كي يقوي جرا عروني ما ذي ومانتي هيرجل يكوي هيرجل أقوله وحان أركا وحياه بضنا حان جرا فيه ومانتي رنوبي ونلور شيء ده أكو فانة سمانت أقوله فانة صار قفل بو إيش كده يجرا يجيني يجيب شو مركا لقاس وقت جاتاس وحن دري ما يدقينا شو ينبض جدها ينو وحن دري ما ينا وحياه بضنا وأنا سني جري سومالي صور تقل كمان أنا تكو سمين صار أي مانت صور تقل إيه إن المانت وقتها قط لأن يرد يدي قبل غلبة يعني إيه تهاي فرصة أن يعني كل أحد يكره إن ريو يمكن أن كفرين كره ميره ووين يا مسرحية كوين مسرحية دي أي صورت قال كده أول أنا كهله سلمت مجا يا ماموس أنت كل شرف كل حيان أنت كل جعلي هنا وآه أنت كويرو بناء كويرو إن قفل كلية هاي وحنكوف إيدي هذا الآتري هذا الكاجن وحيد بدل النورش يعني كنا وله that's the you know the biggest points aan ku raaxayso oo aan ku farxo markaan arko qof noloshiisa aan bedelay silamida waxaan leeyahay ku doogsadaa markaan arko nolol qurux badan oo ku abuurantay tilmaamo iyo xeebaan baxshay yana iga dhamaaneen fursadani waxaan rabaa inaan ku darsado hamigaygu awl wuxuu ahaa laba midna nafteeda ku hormariyo inaan bulshadeeda meel fiican ka soo saaro maantana waxaan ku gudbi jiray hamigayga waxaan rabaa fariinna u diro hal abuuro يا قفل بوجع إنه ما أنت هرمك السمية نلاش، وأدرك دون توح كنت هديه، لكن ما أدرك دون تدو حكول دمية، هذه أم بأس دمين كره، هذه أنا قوم كره عقلات يودن بيسي جوجين كره نلاشيسة كول دمين كره ميلا أي سنة هي نقول دمادو، هذه أنا قوم كره وحيابها بين كره نلاش هذا حاصين تأيو يعني حوم قبل كره لقال ما أقول كره يحفظ مسمية سن كره به كره إسيو، مركا سلام إذا أنا قفت نفسي هرمين كره وعديه. adi u maanta baan qaada marka waxba ha tixgelinaha siin bulshadu waxyaabaha kaaga iimaanaaya ee la xariira shaqadaada qofna kama warqabo waxaad ku fikireyso qofna ma hirgelin karo hata hadii dadka jecel iyo wax oran isu yimaadaan waxa aad jeceshahay wax la hirgelin kara waa waxaad hor u wado oo lagu daro qaybiro kamida
marka la abuuro bisheesan yani ugu dari lahaa waxaan rajaynayaa insha Allah in isbeddel nololeed iyo isbeddel bulsho oo wadankeena ku soo biir insha Allah barnaamijkeena waan soo xiri doonaa guru Nuur Cabdi Macalle waxaan rabaa su'aal kale ku qosaysay inaan ku weydiiyo anaga barnaamijkeena jacayl si isku tiin adiga jacayl waan ku noolahay xaqiiqda waan ku noolahay oo waxyaabaha aan qooto ka mid ahay haddii dhinac kale loo sii riixana waxyaabo nolosha isaga baahan tahay oo aan laga maarmaan u ah nolosha laakiin markii jacayl iyo nuur la yiraahdo runtii erey badan aan ku qiimeyn lahaa haddaan abwaan ahaan lahaa laakiin maadaama aan hadda abwaan ahayn waxaan ku soo koobayaa naftu waxay u baahan tahay inay wax jeclaato waxayna kaga sii baahi badan tahay inay in la jeclaado marka maadaama dhalinyaro la iska yahay lagama maarmo xaasaawo iyo in qofku uu la falgalo bini aadam kale marka kama marnay aad iyo aad barnaamijkeena anagu soo xiri doona gor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hamigaagu muxuu yahay runtii su'aalaha aan ugu jeclahay in la weydiiyo runtiina ii ah fursad aan ku gaarsiin karo dadkeyga waxaan ku hamiyaa horta waa inaan aniguna horumar nololeed gaaro bulshadeeduna isbeddel nololeed oo aan u dhexmarshay tababaro nololeed aan gaarsiiyo inaan bedelo maantay dhalinyaro badan oo ku fikiraysa dareenno liita sida cabsi welwel horumar la-aan rajo la-aan waddan kuma noola dad ima joogaan afrika meel lagu noolaan kara ma aha inaan ka bedelo aan ku shubo dareen iyo rajo iyo nolol cusub si lamid a inaan noqdo xidig iyo istaar adduunka ka soo dhex muuqda oo waxyaabaha iyo calaamadaysa aan ku jiro socdaalkeedii iyo meeshaan ku gaari lahaa oo waxyaabaha aan ku fikiro har iyo habeen inaan noqdo mar un istaar iyo xidig iyo iftiin adduunku ay yani fiirsadaan oo yani looga dambeeyo waxyaabahan horumarinta aadanaha la xiriira iyo in qof noloshiisa la bedelo iyo self empowermentiga si la mid ahna bulsho ahaana inay bulshadeedu ula guurto oo aan raro bulshadeeda aniguna nolosheeda aan horumar noocaasa gaarsiiyo iyo hamigeeda ugu weyn insha Allah waxaan rajeynaya inaan gaaro anaguna inaad ka dhabeyn doonto hamigaaga maadaama dadaalkeedaba aad wado baaqa iyo talada ugu dambeysay aad siin lahayd dadka daawanaya muqdisho kabel iyo barnaamijka martida TV-ga baaqayga ugu dambeeya wuxuu ku socdaa laba arrin midi waa mid la xiriirta dhalinyarada maadaama wadanka u badan yahay dhalinyaro waxaan la macaamilo iyo waxyaabaha aan dad wax u gudbiyana ay tahay dhalinyaro marka koowaad waxaan u diri lahaa baaq dhalinyarada soomaaliyeed baaqaasoo ah qof walba idin ka mid a waan hubaa inuu yahay xirfadle ama qof xirfadle ku dhow waxay u badan tahay inaad waxbaratay ama aad u nugushay inaad waxbaratay laakiin waxaasoo dhan waxa burburin kara ee ka dhigi kara zero iyo wax u dhow waa in aadan qirsanayn horumarka aad samaynayso ma jirto meel kaga wanaagsan soomaaliya inaad horumar ku samayso marnaba ha ku marmarsiyoonin waxba dib ha ugu dhiganin waxay hagaagi doontaa maalmo kale iyo meelo kaloo nolosheedaan geeyo tahriibka iyo inaad badaha ku dhimato waa kuu ceeb waa kuu ceeb inaad waddan kale ka cosoto inaad ku noolaato adigoo waddankaaga ka dhigi kara waddan lasoo cosado lagu noolaado waa kuu ceeb inaad bad ugu dhimato adigoo raadinaya nolol aad abuuran karto dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa mar walba inay ka shaqeeyaan horumarkooda inay iscaawiyaan in horumarka iyo waxyaabaha ay gaareen ay noqdaan waxyaabo calaamadaysanaysan noqonin waxyaabo uga mida nolol maalmeedkoodaysan xasuusnayn si la mid a waalidiinta soomaaliyeed waa warshadda iyo productionka soo saarta dadka aan rabin aan bedelna iyagu waaweyn haddii aysan soo hagaagin caruurtu ma la hagaajin karo dad waaweyn waxba looma sheegi karo qof aaminsan caruurnimadiisiina waxba la qabsan karin qofna wax kaama qaadan doono haddii waalidkiisa ku canaanan jiray waxba ma qabsan kartid waxmataraa tahay faca waa kaa fiican yahay laakiin waxaa ka wanaagsan in isbeddelka laga soo bilaabo in bal horta caruurteen in la baro jacaylka ixtiraamka horusocodka rajada iyo horumarka in waalidiintu ka fikiraan maskaxda inay caafimaad qabto oo la soo saaro ciyaal u fikiraaya si wax lagu bedeli karo in bulshadu ay guurto oo ay kasoo guurto hoosaynta iyo iscuraadinta iyo xasidnimada iyo rajaxmada laga qabo inaan dib u noolaano marka waalidiinta iyo dhalinyarada taasaan dhihi lahaa si guudna bulshada waxaan ugula dardaarmi lahaa maantay waa maalinta eed inaad horumar samayso ha ka quusan guusha waagaag daawadayaal waxaynu gebi ahaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena martida TV-ga uu maanta marti inoogu ahaa mahadiya ka gaadhay Nuur Cabdi Jimcaale oo ah shaqsi ka shaqeeya arrimaha horumarinta aadanaha iyo sidoo kale dhiirogelinta islamarkaana la shaqeeya macadka ebal ee ka shaqeeya arrimaha bini aadanimada wuxuuna toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka martida TV-ga oo ah barnaamij ay nagala qayb qaataan shaqsiyaadka magaca ku leh bulshada soomaaliyeed islamarkaasina aanu isleenahay wax ayay kusoo kordhin karaan bulshada
filsan abd الرحمن حاجة يا برامج كذا لف سعوتين يصير لانك كاميرا ده نوحوها ما هذاك قاعدي فرح سوبر حاجة حسن وحنو ما هتعلني نادا وضياش إنه وقتي قروح تبدأ اللي سعود برامج كا يصير ذوق لنور عبد الجمال وقتي سناص وبرامج ما أنت جوده هم برامج كي وانا قاعد أنت نبدأ بأنت نقول كل مدونة برامج كان لعينا لما أنت ناس كده ونوحيد الله إن هاي في أمان الله.